waana wanaagsan gabi ahaan tiimba daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dabagalka oo alaabaa inuu ku soo qaadano xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka ka jira iyo sidoo kale siraha siyaasadda dahsoon oo aan u iftiimino daawadayaasheena nagu taxan waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena dabagalka dowladaha masar iyo imaaraadka carabta oo qorshe halisa ka leh 3,000 oo dhallinyaro soomaaliyeed ah damaca labada dal iyo xoga qarsoon oo laga ogaaday ayaanu kula wadaagi doonaa barnaamijkeena Itoobiya markii ay ogaatay qorshaha Masar iyo Imaaraadka oo u diyaar garoobaysa duulaan xoogan oo gudaha Soomaaliya ah inta aanu gudagelin ee faahfaahinta xogtan dahsoon oo ay dowladda Soomaaliya in muddo ah qarinaysay waxaan ka codsanayaa daawada si ay xushmadii ku jirto inaad channelka subscribe u taabato muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay daawada inaan ku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan anagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa qorshaha ee halista ah ee dowladaha Masar iyo Imaaraadka ay ka leeyihiin Soomaaliya oo ay uga qoranayaan 3,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa la ogaaday dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho ka wada hindise sir ah oo askar ahaan loogu qorayo 3,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah waxaana sidaasi maanta shaaca ka qaaday wargeyska caanka ah ee loo yaqaano Middle East Eye qorshahan oo bilowday bilo ka hor ayaa dhalinyarada la qoray oo da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 22 waxaa loo ballan qaaday shaqooyin iyo mushaar aad u wanaagsan waxaana qaar badan oo ka mid ah goor horeba tababar military loogu diray Masar iyadoo qarashka ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta hindisahan ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi doono shaki xoogan oo ka yimaada dalka ee diriska ah ee Itoobiya oo xiisadii kala dhaxayso waddanka Masar iyo sidoo kale dalalka Turkiga iyo Qatar oo sanadihii u dambeeyay saameyn xoogan ku lahaa Soomaaliya qaar ka mid ah kuwa ee lagu tababaraya xeerada ee Damaanyo ee Muqdisho waxa ay ku jira wiil yar oo la dhashay Mustafa Abdullahi Mustafa ayaa ka walaacsan walaalkiisa oo sababa amni dartood uusan magaciisa shaacin balse ee ku sheegay 28 ee horay u wada jiray mooto bajaaj Mustaf ayaa u sheegay wargeyska ee Middle East Eye inuu ka caraysan yahay ee mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo walaalkiis ka dhaadhiciyay inuu ku biiro tababarka si uu u helo lacago uu ku caawiyo gabar yar uu dhalay maadaama aan ahay walaalkiis ka weyn iguma uusan wargelin markii uu tagayay waana ee ka walaacsanahay xaaladiisa ayuu yiri Mustaf waxaa hadda inaloo sheegay inuu xaalad adag ku sugan yahay oo uu ka jirto ee xaaladdaasi ee xerada islamarkaana la filayo in dhowaan loo qaado xero military oo ku taala ee gudaha dalka Masar ayuu ku daray waxaan ogahay in uu yahay mashruuc wada jir ah oo Imaaraadka Carabta ay si buuxda u maalgelinayaan halka Masar ay fulinayso tababarka saraakiil sare oo amniga ee qaabilsan oo isugu jira kuwa hore iyo kuwa hadda ee xilal haya oo ku sugan gobolka iyo qobro kale ayaa dhammaantood u xaqiijiyay Middle East Eye ku lug lahaanshaha Masar iyo Imaaraadka Carabta waa dhab Masar iyo Imaaraadka Carabta in ay qoriyaan ciidamo waxaana badankooda laga soo xulay baadiyaha ee booliiska iyo militariga ayuu yiri sargaal sare oo Soomaali ah oo ku lug leh qorshaha qorista oo la hadlay ee Middle East Eye sargaalkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in tababarkan uu ka socdo gudaha Masar iyo Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho iyo dekedda Boosaaso oo Imaaraadku ay ku leeyihiin xarun tababar oo horey loogu tababaray ciidamada ee Marayniska ee maamulka Puntland
ilo wareedkan ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada ay aadeen gudaha waddanka Masar. Sawirro uu helay Middle East Eye ayaa muujinaya dhalinyarada la qoray oo wata jaakado iyo saraawiil buluug ah, madaxana laga xiiray, kuwaasi oo ku sugan xerooyin military koorinta aan loo qaadin xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Qiyaastii 10 ka mid ah dhalinyarada ayaa la dilay horaantii bishii Oktoobar markii weerar ismiidaamin ah ay xerada la beegsatay kooxda Al-Shabaab. Markii loo barbardhigo mushaarka militariga dowladda oo bishii ah $200, ciidamada ay tababareen Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay bishii qaataan $400, taasi oo dhalinyaro badan ee ku dhiirigelinaysa inay ogolaadaan in la qoro. Wargeyska Middle East Eye ayaana la xiriiray mas-uuliyiin ka mid ah Abu Dhabi iyo Qaahira oo arintan wax laga weydiiyey balse wax jawaab aana ka bixin. Dhaqan laba wajiilanimo ah, si ka duwan kuwa askartu Turkigu u tababaraan Soomaalida, ciidamadu ay qorayaan Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa laga dhigay kuwa sir ah. Kuwa ku lugta leh ayaa looga digay inaysan shaacin wax xog ah oo ku saabsan qorshaha qorista, inkasta oo qorshaha noocan ah aanu ku cusbayn Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si aad ah loogu cambaareeyay qorshe sir ah oo kumanaan askari oo tababar ugu diray dalka Eritrea, kuwaasi oo weli aan dalka ku soo laaban. Kuwa Farmaajo sida aadka ah u cambaareynayay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xilka haatan haya ee Xasan Sheikh Maxamuud oo xulufo dhow la ah Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dhalinyaradan ay waalidkooda waqti iyo dadaal ku bixiyeen ayaa looga sheegay in ciidamada dalka loo qorayo si ay shaqo u helaan, kadibna waxaa loo diray Eritrea, ayuu xilligaasi yiri madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Ma jirto cid xog ka helaysa halka ay jiraan, waa laga qariyay shacabka waana la iibiyey, isagoo ogolaanaya hanaanka dadka dhaliila. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku eedeeyey inuu Soomaaliya lugaha u geliyey xasarada gobolka wabiga Niil xumeysay xiriirka dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya iyo Suudaan. Nasiib darro in Imaaraadka Masar ay ku lug yeeshaan hanaanka amnigeena dan uguma jirta dalka, ayuu yiri sargaal amni oo Soomaaliya oo la hadlay Middle East Eye. Si gaar ah ku lug lahaanshaha Qaahira wuxuu ka caraysiin doonaa Addis Ababa maadaama xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhexayso labada dal ku aadan wabiga Niil. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray wax badan ayaan la wadaagnaa Itoobiya oo ay ku jirto joogitaanka ciidankeeda dalkeena, xuduudda ugu dheer aan dal la wadaagno oo ah 1600 oo kiilomitir, iyo inaan ka wada tirsanahay Midowga Afrika iyo IGAD, ayuu yiri sargaalkan.